سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعن أول أكسن داود يلمل ولباد جوغتان قضى بضاد ورركنا كم غلي دونتان وحاكم تقريقا يا وضا مدهرات يا آد او وين ولوغا سور جدريز الوزارها دالك ايتوبيا يا عيدا مدى دولان كعلوسك وضا وقويقا ايتوبيا يضي قميدا تقريقا يا ديغيسو مدهرات يا آد او وين sidoo kale hoggaanka TPLF Gabrasion Gibira Makail ayaa warqad furan u diray qaramada midoobay isagoo ugu baaqay inay soo farageliyaan colaadda xoogane ka taagan waqooyiga Itoobiya talaabo horumar la qaado xogaga Tigreegana sheegay inay markasta nabad ugu diyaarsan yihiin colaadna inay xogaga Tigreegu wadin duulaan culus oo lagaga soo qaaday Addis Ababa iska difaaceen ciidamadooda markasta ay u tiyaaga yihiin difaaca shacabka Tigreega ee weerarada xoogan ay ku wadaan Dr. Abiy Ahmed iyo siyaasa fowarka madaxweynaha dalka Eritrea waa sida uu sheegay Gabrasion Gibira Makail sidoo kale wali dagaal culus ayaa ka soconaya xuduudaha Tigreega iyo canfarta iyadoo ciidamada dalka Eritrea ay dagaal xoogan kaga jiraan xuduudda u dhaxaysa deegaanka canfarta iyo Tigreega militariga dalka Eritrea ayaa si weyn ugu soo qulqulay gobolka Tigreega iyadoo ciidamada sida hubka aadka u culus ee taangiyada Eritrea isticmaashay si weyn loogu arkayo wadooyinka waaweyn ee soo gala gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya taliyaha militariga dalka Itoobiya Burhan Ujula ayaa sheegay in ciidamada militariga dalka Itoobiya ay si weyn uga guuleysteen waxa ugu yeedhay cadowga gaamuray ee u soo jeestay siduu gabi ahaanba dalka Itoobiya u burburin lahaa sidoo kale weli dagaalada culus ayaa ka soconaya gobolka Axmaarada gobolka Waagahamra Walkeed iyo Wollo ayay ka dhacayaan dagaalada culus oo u dhexeeya xogaga TPLF iyo militariga dalka Itoobiya iyo maleeshiyaadka Axmaarada oo kaabaya iyadoo gobolkaasi uu ka soconayo dagaalada culus oo keenay barakac iyo dhimasho iyo dhaawacaad u tira badan oo soo kala gaaray xogaga sida weyn ugu dagaalamaya gobolka Axmaarada xoogaga oromada dagaalyahanada ola ayaa sheegay inay ciidamadooda u jaahayseen dhanka caasimadda Addis Ababa deegaana aada u ballaadhan ay dagaalyahanadu gacanta ku dhigeen saacadihii lasoo dhaafayna ciidamada dowladda dagaalo culus la galeen dagaalyahanaduna guulo hordhaca ay ka gaadheen dagaalka ay kula jiraan ciidamada dowladda Itoobiya qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeenna ku eegaynaa taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha 9-aad 2022 haddaynu gudagalo wararkeenni oo faahfaahsan qowmiyadda Tigreega ayaa bilowday mudaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeeday ciidamada duulaanka culus ka wada gobolka Tigreega waa ciidamada dowladda Itoobiya ku Eritrea qowmiyadda Tigreega ayaa mudaharaadyo waaweyn ka dhigaysa dalalka reer Yurub iyo Maraykanka oo uga soo horjeedaan ama ay si weyn ugu sheegayaan caalamka inay si weyn caalamku u farageliyo colaadda ka soconaysa waqooyiga Itoobiya mudaharaadayaashan ayaa halku dhigood u yahay dagaalka ka soconaya waqooyiga Itoobiya ee lagu beegsanayo qowmiyadda Tigreega waa inuu caalamku si weyn u arko iyadoo gobolka Tigreega si maalinlaha ugu dhimanayaan boqolaal rayid ah iyo dagaalyahanada Tigreega oo si weyn iskaga difaacaya ciidamada dowladda iyo huwanta garabka siinaysa ee weerarka xoogan ku haya waqooyiga Itoobiya ee xarunta TPLF
ciidamada Eritrea ayaa duulaan culus ku qaaday gobolka Tigrayga oo dhinacyo badan leh, iyadoo ciidanka Eritrea ay weerar xoogan ka wadaan xuduudda Anfarta, waqooyi galbeed Tigray. Laraarka iyo taangiyada culus ee adeegsanayaan ciidamada Eritreanka oo si weyn ugu soo qulqulaya waqooyiga Ethiopia. Dagaalka u dhexeeya TPLF iyo ciidanka Eritrea ayaa saacadihii lasoo dhaafay sii cuslaaday, iyadoo dowladda Eritrea wacad ku martay inay marnana dagaalka hakin doonin. Ay kula jirtaa xoogaga Tigrayga, ciidamadooduna ay gaari doonaan xarunta gobolka Tigrayga oo ah magaalada Mekele. Fariisin u ah xoogaga TPLF hogaamiya Gabrasion Gebre Mikaele. Hoggaanka TPLF ayaa qaramada midoobay u diray waraaq furan uu kaga cabanayo ciidamada Ethiopia iyo kuwa Eritrea oo garab siinaya. Ciidanka dowladda Ethiopia ee weerarka xoogan ka wada waqooyiga Ethiopia. Hoggaanka TPLF ayaa sheegay in ay Tigraygu mar kasta ay nabadda door bidayaana weerar xoogan lagu soo qaaday shacabkoodana ay ciidankoodu iska difaacayaan, marnana ayna Tigraygu weerar wadin. Dowladda Ethiopiana ugu baaqay inay sida ugu dhaqsaha badan uga taraso weerarka ka dhankaha qowmiyadda Tigrayga, isagoo caalamka ugu baaqay inay si degdeg ah u soo farageliyaan colaadda xoogan ee ka taagan waqooyiga Ethiopia. Taliyaha guud ee ciidanka milatariga dalka Ethiopia Burhan Ujula ayaa sheegay inay ciidamadoodu si weyn u jabiyeen waxa ugu yare cadowga u soo duulay. Dalweynaha Ethiopia siduu gebi ahaanba u burburin lahaa, isagoo sheegay inay ciidamada difaaca dalka Ethiopia ay guulo aad u ballaaran ka gaareen dagaalka ka soconaya guud ahaan dalka Ethiopia. Burhan Ujula ayaa sheegay in lagu soo duulay dalka Ethiopia ciidanka qaranku ay u taagan yihiin si ay cadowga uga difaaci lahaayeen dalweynaha Ethiopia. Sidoo kale dagaalada culus ayaa ka soconaya gobolka Axmaarada, iyadoo ciidamada TPLF milatariga dalka Ethiopia milishiyaadka Axmaarada kuwa maxalliga dagaal qarar ku dhex maraya gobolada waa Kamra, Wolkat, Wollo, halkaasoo ay ka dhacayaan dagaalada culus oo xoogga TPLF iyo u dhexeeya ciidamada u wanta ee dowladda federaalka Ethiopia. Xoogaga Tigrayga ayaa weerara joogta ku haya deegaanadaasi, iyadoo ciidamada dowladda iyo ciidamada gaarka ee garabka siinaya ay si weyn iskaga difaacayaan weerarka TPLF. Qodobureedkeena ugu dambeeya, gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalada culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda xoogaga hubaysan ee OLA oo sheegay inay guulo waaweyn ka gaadheen dagaalka ka soconaya gobolka Oromada. Dagaalyahanada OLA ayaa sheegay inay ciidamadoodu jaahisteen dhanka iyo caasimada Addis Ababa, dagaalo culusna ay kula jiraan milatariga dalka Ethiopia. Tariya kulanti dambe wacan. Salaamu Allahi alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.